وقتي ذا سعدالك أياما زلزلة دا حلية دا بالصورة سوجيري هداتا هاي صدر دا دي بقنقو صومالي واكما سنان تالما غا هاي سن كنف لما وقلي إنو إيغا سرين كرو أنا غرشة سغر دهن سوريا روحو غما ديغو صومالي وانا هاي ننما دا حسلاحيو كما يالا سيتدا sasabada magaayibo sirta waxaan iraahdaa saaban biyaha cilim Soomaali baan ahay dabaysha la socodahay salfudeedna uma kaco waabay sunaan ahay marna samowadaan ahay samir baan hagoogtaa Soomaali baan ahay inkastoo saboolahay haddana waan sariigtaa sacabada ma hoorsado saaxiibnimaanahay cadowgayga lama simo Soomaali baan ahay socdaalkaygu waa meel sahaydaydu waa dacar sohdintaydu waa caan seeftaydu waa cudur naftuna geedkii suran Soomaali baan ahay nin isigay ma nabadgalo nin isugayna maba jiro libta wali ma sii dayn gardarada ma saacido nin xaqlana cidla ma simo Soomaali baan ahay nabadaan u saanshaa colaadan ka salala soo ma jeesta goobaha ninka nabarka soo sita gacantiisa kama sugo Soomaali baan ahay ninka intaydu soli karin uma yeera soo rabo sida dunida qaarkeed nina kabaha uma sido Soomaali baan ahay ninkayga sadroonow siintaada magaca leh ogow kaama sugaye hana oran sasababadow dareen seexda ma lihiye Soomaali baan ahay saada kala jaraan ahay sumadii ay ku wada taal rag baa bariisan yaday anoo xoolo soofsada xilmi nimaanaasida Soomaali baan ahay.